ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 17ka bisha 7aad sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah dawladda federaalka oo mushaarka ka jaratay general indhacade iyo ciidamada la socda kulamo arintan looga hadlayo oo muqdisho ka socda iyo dawladda federaalka oo la tilmaamayo in aar gudasho iyo beegsi ay ku hayso saraakiisha kor yimid qorshihii muddo kororsiga madaxweyne farmaajo oo ah shaqsiga kaliya ee kor yimid in magaalooyinka deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo Rooble iyo madax goboleedyada oo isku raacay qorshahaasi balse sidaa ay ku suurtagashay in qorshaha farmaajo uu guuleysto xog waran ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan Rooble waxa uu warka soo saaray jadwalka cusub ee uu soo saaray guddiga doorashada ciidanka darab howlgal ayay ku dileen nuux dhagool Puntland waxay shaaciyeen in saraakiil ajnabi ah iyo kuwa Soomaaliya ay ka dileen kooxda Daacish iyo 10 maalin kadib oo la ogaaday shaqsiga bixiyay amarka dilka madaxweynihii dalka Haiti intaasi saaxiibayaal waxa ay yihiin qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka aad ku cusubtay janaalkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar aad bay muhiim inoogu tahay iyadoo muuqaalkan aan rajaynayno kun like ii ka badan inaad gaarsiin doontaan si lama sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada aad ku maasantihiin daawashada muuqaalkan haatan waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aan idin soo sheegay oo faahfaahsan sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa mushaarka ka joojiyay general Sheikh Yusuf Maxamed Siyaad indhacade oo kamida xubnihii hoggaaminaya ciidankii badbaadada qaran xogta la helay ayaa tilmaamaysa in ugu yaraan 3 bilood uusan wax mushaar qaadan general indhacade iyo ciidanka la socda waxana durba bilowday kulamo arintaasi ku saabsan ila wareedda kala duwan ayaa warbaahintu u sheegay in sababta general indhacade ciidankiisa mushaarka lagu joojiyay ay la xiriirto diidmadii muddo kororsiga waxana sidoo kale mushaarka laga joojiyay ciidamo badan oo ka tirsan ilaalada generalka iyo ciidan ka tirsan militariga balse markii xisadu ay bilaabatay ku soo biiray ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arintani ayaa dhaawacaysa heshiiskii ay gaareen guddiga ka socday ciidanka badbaadada qaran iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kaasi oo dhigayay inaan laga aargudan karin ciidankii diiday muddo kororsiga ciidamadii diidanaa muddo kororsiga kama wadaysina mushaar joojinta hase ahaatee waxaa laga joojiyay qayb yar oo ciidankaasi ka tirsan kuwaas oo markii hore qaadan jiray dhanka kale farmaajo ayaa ah shaqsiga kaliya ee ka hor yimid in magaalooyinka doorashadu ay ka dhacayaan lagu soo koobo hal magaalo mid ka mid ah qodobada ugu adag ee la doonayay in wax laga bedelo heshiiska doorashada ayaa la kulmay caqabad xoog leh oo kaga timid dhanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasoo fashilisay isku dayo ay wadeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qodobkani ayaa ahaa mid la xiriira deegaan doorashada waxaana socday dadaallo la doonayay in lagu soo koobo hal magaalo maamul goboleedkiiba halka imika qorshaha uu yahay in doorashooyinka ay ka dhacaan laba magaalo maamul goboleedkiiba sidoo kale in doorashada lagu qabto laba magaalo ayaa wajahaysa caqabado farsamo kuwa amni iyo mid dhaqaale iyo xiisado u dhaxeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo beelaha dega magaalooyinka la qorsheynayo in doorashada ay ka dhacdo ilaa 3 magaalo ka mid ah deegaan doorashada ayaa adag tahay in doorasho lagu qabto waxaanay kala yihiin Baladweyne, Garbahaare iyo Baraawe madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle Axmed Madobe iyo Cali Guudlaawe ayaan maamuladooda laga taageersaneen gado iyo hiiraan waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi iyadoo sidoo kale goboladaasi ay ka jiraan awood ciidan oo ka soo horjeeda madaxweynayaashaasi taasoo adkeynaysa in doorasho ay ku qabtaan Baladweyne iyo Garbahaare sidoo kale Al-Shabaab ayaa aad ugu xoogan deegaanka ku dhow magaalada Baraawe waxaana magaalada ku sugan ciidamo aan badnayn oo isugu jira Soomaali iyo AMISOM oo yaadkaan doonto inay iska caabiyaan Shabaab hadii weerar culus uu kaga yimaado taasoo adkeynaysa in maamulka Koonfur Galbeed uu doorasho ku qabto magaalada Baraawe beesha caalamka ayaa si gaar ah uga walaacsan in doorasho ay ka dhici karto magaalada Baraawe iyadoo xubna ka tirsan beesha caalamka ay qabaan in halis amni oo xoogan ay ka iman karto hadii doorasho halkaasi lagu qabto keso ko caqabadaha sida gaarka uga jira Baladweyne, Garbahaare iyo Baraawe haddana waxa jirta caqabad wada haysata dhamaan maamul goboleedyada oo ah dhanka dhaqaalaha taas oo adkeynaysa in laba magaalo doorasho ay ku qabtaan
beesha caalamka ayaa wali diidan inay bixiso lacagta ku baxaysa doorashada oo dhan $40 million Mareykanka. Lacagtaasi saami ahaan dowladda Soomaaliya waxay ka bixinaysaa $4 million oo kaliya, halka beesha caalamka laga doonayo $36 million Mareykanka. Dhammaan arrimahan oo la isku geeyey ayaa adkeeyey in laba magaalo doorasho lagu qabto, waxaana Roble iyo madax goboleedyadu ay doonayeen in hal magaalo lagu soo koobo, balse farmaajo ayaa gebi ahaanba ka hor yimid arrintaasi. Farmaajo oo weli awood ku leh siyaasadda dalka ayaan marnaba aqbali doonin hal magaalo in lagu soo koobo doorashada, taasoo meesha ka saareysa doorashada Garbahaarey oo aad isugu halaynayo 16 kursi ee halkaas yaalla. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray qoraal uu ku soo dhaweynayo jadwalka hannaanka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Jadwalkani waxaa halay soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaan soo dhaweynayaa oo aan bogaadinayaa jadwalka ishaaciyeen guddiga maamulka doorashada heer federaal, kaasoo si faahfaahsan u qeexaya xilliyada iyo qaabka ay u dhacayso doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Roble. Ra'iisul wasaaraha oo dowlad goboleedyada dalka kaga mahadceliyey dadaalkooda iyo dabacsanaanta ay muujiyeen ayaa ku booriyay inay ku dhaqsadaan hirgelinta qabsoomidda doorashada dalka. Shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan doorasho nabdoon, daahfuran oo ka fog eex iyo qof jeclaysi, kuna dhacda xilligii lagu heshiiyey. Sidaa darteed waa inaan iska wada xilsaarnaa hirgelinta hawshaasi muhiimka ah si aan dib u dhac lahayn, ay yiri Roble. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa markale shacabka Soomaaliyeed kaga mahadceliyey dulqaadka iyo sida ay ugu garab istaageen dadaalladii hormuudka uu ahaa ee horseeday heshiiskii doorashooyinka dalka oo Muqdisho ay ku gaareen isaga iyo madax goboleedyada. Roble ayaa ugu dambeyn beesha caalamka kaga mahadceliyey kaalintooda nabadaynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay taageeraan hawsha hirgelinta doorashada ee haatan socota. Geesta kalena, ciidanka danab ayaa howlgal ku dilay Nuux Dhagool. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkani oo horkacayay kusimaha taliyaha ciidanka guutada 16-aad ee komandoska danab Dhaami Xasan Maxamed Cismaan ayaa waxaa si gaar ah loogu fuliyey deegaanka Cariyo Booro oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, oo halkaasoo ay ku sugnaayeen xoogga kooxda Shabaab. Kusimaha taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi ay ku qaarijiyeen xubin sare oo ka tirsan Shabaab, kaasoo magaciisa ay ku sheegeen Nuux Dhagool. Sidoo kale waxaa intaas ku daray in sargaalka la dilay uu Shabaab u qaabilsanaa dhanka lacag aruurinta, siduu hadalku dhigay. Dhaami Xasan Maxamed Cismaan ayaa sidoo kale xusay in howlgalkooda uu guuleystay, isla markaana ay sii wadi doonaan inta laga saarayo Shabaab. Xaaladda aad ay u kacsan tahay, waxaana weli socda dhaqdhaqaaqa iska soo horjeeda oo laga dareemayo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kalena, Puntland waxay shaacisay in saraakiil ajaanib ah iyo kuwo Soomaali ah ay ka dishay Daacish. Dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay dagaallo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan kaga dhacay deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Sargaal u hadlay Puntland ayaa sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey oo ka dhacay deegaanka Baledidin lagu dilay xubno Daacish kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnaha la qaarijiyey ay kooxda Daacish u qaabilsanaayeen miinooyinka iyo duubista muuqaalada sida hadalku uu dhigay. Xubnaha la dilay oo laba gaaraya ayaa waxaa mid ka mid ah uu ka soo jeeda Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, waxaana magaciisa Puntland ay ku sheegtay Maxamed Siraaj Salmaan, halka kan Soomaaliga lagu magacaabi jiray Luqmaan Maxamed Xaaji. Sidoo kale waxay intaas ku dareen in marka la dilayay xubnahan ay miino ku aasiyeen xilligaasi waddo ay isticmaalaan ciidamada howlgallada wada ee Puntland. Ugu dambeenna ayaa bixiyey amarka dilka madaxweynihii Haiti. Taliyaha booliska Colombia ayaa shaaca ka qaaday magaca qof uu sheegay inuu amray dilka madaxweynihii Haiti Jovenel Moise. Sargaal hore uga tirsanaa wasaaradda cadaaladda Haiti oo la yiraahdo Joseph Felix ayaa la sheegay in caloosheed u shaqeystayaal Colombian ah uu ku amray inay qaarijiyaan madaxweynaha kadib markii ugu caga jugleeyay inuu xirayo. General George Louis Vargas ayaa sheegay in Joseph Felix uu markii hore u sheegay laba ka mid ah askartii hore Colombia oo mas-uul ka ah caloosheed u shaqeystayaasha Colombia inay soo xiraan madaxweyne Jovenel Moise. Hayeeshee maalmo ka hor howlgalka ayuu Joseph Felix sheegay inuu qorshihii isbedelay, sidaasi darteed ay qaarijinayaan madaxweynaha. Joseph Felix badiyo waxa uu ka mid ahaa dhowr qof oo liiska madow ugu jiray booliska Haiti, waxaana lagu soo eedeeyey dil, abaabulka rabshadaha, iibsashada gawaarida iyo isku dubridka howlgallada kooxaha wax dila. Hadalka
jeneraalka ayaa imaanaya iyadoo shalay madaxweynaha dalka Colombia uu sheegay in qaar ka mid ah dadka reer Colombia ee lagu tuhmayo dilka madaxweynaha Haiti ay qoon durugsan u lahaayeen qorshaha dilka hoggaamiyaha Haiti. Gudahana saaxiibayaal, waa naga intaa warka jeneraalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay jeneraalkan, ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku maasantahay ciinaad daawato warkan.